قالتها حجن وحاء يكمد هاد ماله سيدا وين مانتا يسوسوا بحين تاجر ياشا حسب جودني مقالتها سي يدوا يسوسوا بحين بقلال تدوينا وصابا لقي غيارك لدو وحانا يسوين وموشيين تاجر البلارنا حسب جايوها maanta oo ahayd maalinkii labaad ee xisbiga wadani uu ku soo bandhigayay awoodiisa taageero magaalooyinka kala duwan ee ku yaala Soomaaliland magaalada Xudun waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ay isugu soo bixeen taageerayaal aad u fara badan kuwaas oo taageersan xisbiga wada isbeddel ku sameeyaan ballaaran jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan wuxuu noogu ballan qaaday dhalinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxday gabadh iyo wiilba inaanay dib u tahriibi doonin oo badanba aanay cuni doonin wuxuu noogu ballan qaaday waxa la yeelay wixii reer Soomaaliland ee itaaru waaye inay isguursadaan inuu isu guuriyo waa watani weyn inuu wadani yahayna waa sheegala waxa ku yidhi musabbixiba maraka iyo kuniya waxa la yidhi jiilaalku waa baxaa laakiin castiisu ma hadho
ولمي جيرال بوها وين دافاي وحال العبر تي عيب لو بس قوتيو ولادي كل مية دوحة لا تيوات تيور هذا حلك الشيء مينو هذا يقول إني مو نكسب بها مدح وينو لكن ما حلينا التيم كل شيء غينا يا مينستر زي كون سكت في سكا ها يا وحكم مع ذين كان شارس دمبي ولقوا منو والله قعد ده يو ومر لبات يعني وقولي بوا ده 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 كده وما حلين وحلينا شارس كوت يعني وحن تاجر سنة هاي وان سوق سو بعنا يهات المدشن كنا كم وجدنا والله ما رد Come on!